maanta soomaaliweyn meel kastoo joogtiin waa idin salaamay. maantana dhiiggeyga ma la dareemi kara meesha oo maraayo. qof walba qofkiisa dhiba oo dheelma. aniga farta cayr ku godanaan la yaabana oo soomaali kastoo ka mardo maalin walba la dilaayo. waxaana u sheegaa ninkii cayr oo xilhaya ha iska dhigo. dowlad ma jirto. wax dowladu ma jiraan. meeshaan laaluush iyo lacagaa ka socota. haddii aniga caqligaygii garaadkayga u shaqeeyahayane. qofkii cayr oo xil maanta ii haya ha iska dhigo. anigu ciddaydaan ahay soomaali markii laga soo tago cidda aniga dhiiggeyga aanaha waa cayr. beenna idiin sheegi maayo maanta qofku noogu qaalisanayana laka dilay. mishinaana lagu dilay. la qarimaa mishinaa lagu dilay. mishinaa lagu dilay. mishinaa lagu dilay. mishinka lagu dilayna waa la daba socdaa laysagaana harimaa. waxaa kuu soo haray dadka dowladda noogu jira. lacag waxay gashay lama arkee dadkaagu ee dhammaan maanta u dambaydaadaa lagu dilaa. maanta u dambayda hebar gidir oo dhan aloo socdaa. annaga sidoodanna waa taloobaynaa. waa taloobaynaa. qabiil goona waa la arki jiray. waa ka baxna. war dowlad kumaba jirnaba. dowlad maba rabna maxaa dowlad la yidhaah. waraa dowlad mee annaga dhaqaale nasiida. xooggeennaan ku shaqaysanaa. waana nacalad nacalad dhashay. waxa dowladda watay ayaguba. been cidlaha lagu baro bangaandeeya iyo waa la dil. markii hore qaraxana. dhowr rajo hadoo. sababta gudoomiyaha loo dilay ma garan karo ciidanas cambadeeyana ma jiro waxa weeye waddaduna way xirnaanee ilaa gudoomiyihii degmada laga hadlo oo dowladdu ay wajahday dadkii dilaa ama cadaaladda la horteeo ma shaqaynayo wax dowladdaba la yidhah awalan markaan aniga shakhsiyaanteyda iska hadla aniga waxaa leeyahay daahir maxamed guuleed xilligii cabdullaahi yuusuf wixii ka horreeyey waxaana gudoomiyaha nabadgelyada degmadan hodol dadna laguma mashibin cidnana laguma lay jirin waxaa nala kugu soo gabadahay dadkanaga lagu laayo iyo gudoomiyayaalkanaga waa dowladdan waddadu waxay u xiran tahay waddadu waxay u xiran tahay gudoomiyihii la degay maxaad la dilay qaabka ay dowladdu u dhigtay aad baan ugu xunahay haddaan nahay degmada hodan oo laga dilay gudoomiyihii wuxuu yidhi gudoomiyaha gobolka isku dhac ciidan oo ku dhintay mana jira wax isku dhac ciidan la yidhaahdo asagoo shir ka soo baxa waddada loo galo la dilay inta u dhihilaa 16 degmo ha la soo qabto gacanku dhiigilayaalkii dhibka geysa intau dhihilaa ayuu isku dhacu ku dhintay hadalka gubernatoraha gobolka haddaan nahay degmada hodan aadaan uga xuna waana cambaaraynaynaa sida uu gudoomiyaha ugu warbixiyay waddaduna waa xirnaane ilaa weji kale loo dhigo waddadu waa xirnaane ilaa weji kale loo dhigo madaxda dowladda waxaan u baaqayaa inay ka noqdaan qaabkii loo wajahay diliinkii gubernatoraha gobolka oo ay raalligelin ka bixiyaan dadkii dilayna cadaaladda la horkeeyo haddii cadaalad la waayo waddo waa la waayey bismillaahi raxmaan raxiim anoo ka hadlaya gabdhaha soomaaliyeed walaalkay cabdixakiin waxaan uga baryayaa ilaahay horta inuu naxariisto midda kale waxaan leeyahay dowladda waxaan ka codsanaynaa walaalkeen wixii dilay inay cadaaladda noo keenaan hadday cadaalad jirto oo mataqaanaa farmaajo waa ki yidhi dalka iyo dadka wax u qabanaahe ha noo hor keeno cadaaladda ha noo keeno walaalkeen wixii dilay shalow garoonka ka soo degay marka qorshaha marka dowlad naloo soo xiraa diriiska naloo soo xiraa oo dadka lagu layaha waa iska hor imaad oo leeyah wax iska hor imaada maahana farmaajo waxaan kaa codsanaynaa inaa noo keentay cadaaladda cabdixakiin dhagajuun wixii dilay haddaanaha dhallinyarada gobolka banaandir gaar ahaan degmada hodan waxaan ka soo horjeednaa cabdixakiin dhagajuun walaalkeenoo shalay oo dhaawaca oo shalay soo degay in xalay si mishina muqdisho gudaheeda loogu dilo wixii dilana ilaa haddeer dowladda ay taagan tahay waa soo qabannay marka cadaaladda
فرماجو أو نقول هذين أي أنا لست في بدعونا أنا واحد كعسنا أنا على أورك أنا إزجوز كتربون كي أجي دقمة هذا ويكل حرنانة مفانتي نو والبا مفانتي آه دل دين إدارة ودارة فرماجة أنا مدونة إنه عقلي لا سمعنا مدونة وحاسقينا هدي أو فينش كجواي أنا أقول لك waxaa ka badbaaday laba mission waxa ahayd in lagu dhuftey gaari in degmada in hodan qarax aya lagu dhuftey min kale to miina aya waxaa loo dhigay wadada afisioni oo ka badbaaday missionki saddexaad aya ahayd waana lagu dilay waxaan doonaynaa oo dawlad aan ka doonaynaa dawlad meesha ma taale dawlad cadaalad aan doonaynaa waxaan doonaynaa in dadkii dilay xalay abdi xakiin la soo hor istaajiyo maxkamada hadii la soo hor istaajiyo wayna falcelinta ka dhacdo waxaa dusha qaadanayo gudoomiyaha duqa magaalada cumar finis oo dhahay islasaaseen ayay ku dhintay cabdixakiin islasaaseen ku dhintay wax islasaaseen kuma u salima cabdixakiin cabdixakiin toddoba saac iyo bar gurigiisa joogay sidee saacay xabadda bilaabatay waxaan rabnaa in haddii aanna dad islaam ah cabdixakiin waa in la keenaa xaqiisa magacaygu waa ayaan cabdullaahi xaashi waxaan maanta ka banaanbaxaynaa oon degmada hodan ugu banaanbaxaynaa gudoomiyaha dilkii xalay loo geystay falka gurcan oo lagula kacay sida loogu macnaha xilli walba loo ataagaraynayay asagoo ka shaqaynayay bilicda magaalada degmada hodan wax walbao ka shaqaynayay waa la dilay marka waxaan rabnaa cadaalad inuu helo cabdixakiin haddii uusan cadaalad helin cabdixakiin oo cabdixakiin cadaalad darada lagu dilo ragga saraakiisha ah ay ku dileen haddii uusan helin waxay ila tahay gilgiliya inay ka dhacayso muqdisho waa inuu helaa cadaalad waa inuu helaa cadaalad waa inuu helaa cadaalad cumar firishna hadalka oo yidhi hadal annaga noo laqmo maahan mid noo cuntama maahan waa inuu isagu sidiisa bilaada hadalka oo yidhi oo abalajees ka bixiyaa isagoo noo tacsiyeyn isagoo geerida xanuun kale oo nagu dhacday oo walaalkay nagu dilay asoo ka hadlin inuu yidhaahdo cabdixakiinska rasaasaynaa lagu dilay waxaan qaadayna maahan waxaan yeelayna maahan taasaa idin leeyahay ma doonayna waa ka baxna dawladdoona siyaasay nagu direen madaxdana